وجيران بقول قف أيلا حقيقية إن كل إنتان دادت حوجن يدلقوا كرد عيد ذلك النبال يضو أي حرمان ودوين كوجو مهمسن ذلك تاس وكنتي إن عقلتك تمادو إذا صعد كجديد كعير كي يدلقا ترى ذا المشهد أيا لقيا وين كردوك دي مركي الله سوري إن لا يهاي كل دوان تطبق قف سركيشا وسردا أرمها جدها أي وكالة ورك الرويت ريسوش جاي إن تذكر دوا عها يجاريان وجيران لحن قف dad ka dhintay ayaa intooda badan ku noolaa dooxada Kathmandu oo hoy u ah dad gaaraya 4 milyan oo ruux isla markaana ah caasimada waddanka shaqaalaha gurmadka oo adeegsanaya diyaaradaha qumaatiga u kacay doonyaha caaga ah ayaa isku dayay inay dadka ka soo badbaadiyaan saqafka kore ee guryaha kadib markii ay biyuhu qarqiyeen guryaha jooga gaaban iyo gaadiidka intaba wabiyada dalkan ku hoos yaala buuraha Himalaya ayaa karkarada jabsaday kadibna ku fatahay deegaanada taasina waxa ay ka dambeysay kadib markii ay guud ahaan gobolkan Koonfurta Aasiya ka deeyeen roobabka sanadka ee Amazonka. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121